ardayda kulliyadda caafimaadka dadweynaha iyo jaamacadda Hargeysa ayaa waxay maanta qabteen munaasabad ay ku soo bandhigayaan waxyaabaha ay qabteen sanadkan dhamaanaya 2022 kaas oo sanadkasta ay qabtaan ardayda kulliyadda public healthska ama kulliyadda caafimaadka dadweynaha ee jaamacadda Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiinka socda wasaaradda caafimaadka, komishanka minadlayaasha caafimaadka Soomaaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyay qaar ka mid ah ardayda iyagu munaasabaddan qabtay, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay qabteen iyo muddadii ay wadeen hawshaasi. Mar kasta waxaan doonaynaa annual event-kan u qabanaynaa ujeedadiisu ay tahay in bal dadkan concern-ka ku leh maxay haytoy interest-ka ku leh haday NGOs-ka noqoto, haday dowladda hoose noqoto, haday qof kasta oo dee terms of reference-ka igu galayo iyo ardayda lafta kooga soo galayaaba inay fahmaan muhiimadda milkaha iyo maamuuska uu leeyahay public health-ku. Haddii waddankeena kor loo qaado public health-kaana, run ahaantii wax badan ay isbedeli karaan. Marka mar kasta annual event-ka sabab ujeedada u weyn maaha inaanu dee idin tusno uun waxaanu qabanay, ee laakiin ujeedka ka dambeeya waxa weeyaan in mar uun aanu aragna waddankeenna public health-kiisu dhismay. Waana rajada aanu leenahay. Duluucdii ujeedada haddaan aayo dul istaago, digtooradu waxay qabanayaan haddaaban u dareersho, meelahay daweynayaan haddaan diirada u saaro, waa dadweynaha dhexdooda lala dareemaayo, dalabkay rabaan iyagu lala danaynaayo, dugsigay ku seexdaan dhammaan lala darsaynaayo, deeqahay cunayaan haddana lagu dambaynaayo, dambaskii xashiishkay qubaan iyo degaankooda, sida daacadda ay ugu huraan iyo dirnaantooda, bal inay daboolaan inuun baad darsaysaane, hawdo ima lahaanina inuun inaad ku deeqdaan dabarkii awoodaha Ilaahay ku deeqayo. Mas'uuliyiinku hadlayay wasaaradda horumarinta caafimaadka, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ururka minadlayaasha caafimaadka Soomaaliland, diwaanhayaha jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi, iyo sidoo kale Axmed Goolcaddo oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee jaamacadda Hargeysa. Runtii waaxda caafimaadku waa waaxda ugu ballaaran dowladda hoose ee Hargeysa, waana waaxda inta ugu badan la xidhiidha arrimaha bulshada ama adeegyada arrimaha bulshada inta badan qabata. Idinka waxaa la farayaa in la daweeyo community, la daweeyo community badan. Sida loo daweeyo, sida maxaa kale looga horta wixii ku dhici lahaa ayaa idinka laidinka barayaa. Sidaa darteed waxaad tihiin dad wax la bara minhaadda caafimaadka barato kuugu qaalisanaa. Haddaa ismooda saan inaad tihiin kugu jirto, waxaad tihiin minhaad caafimaad kuwa ugu qaalisan ciddii barata. Public health-ka waxaynu wada ognahay inuu yahay lafdhabarka caafimaadka, waa lafdhabarta caafimaadka weeye. Haddaan public health jirin, caafimaadku waxa uu yahay mid baaba'a weeye. Haddii eebeydmo, waxa aan noqon doontaan kuwa fayadhowrka iyo caafimaadka iyo difaaca qaranka ku jirtaan. Ardayda marka aan la hadlayo waxa weeyaan meel aan sharci la raacaynin, oo sharcigii iyo maxaan ku dhahdaa nidaamkii inoo dejisanaa aynu iska gees marayno, kuwii bedeli lahaa ayaa tihiin. Dalkani wuxuu lahaan jiray public health-ku wax dhisan buu ahaa, qashinka laguma tuuri jirin dariiqyada, meel wax lagu karinayo bilaa certification ima jiri jirin, waxaasoo dhan dadka qaabilaya hadhowti shaqo ma hayna iyo waxaasi meesha way ka baxayaan. Shaqo way imanaysaa, mid kulul baa idiin imanaysaa, mid aad mas-uuliyaddeeda qaadayso, mid aad marka dambe aabbiyo hooyo ka noqonaysa adugu ayaa imanaysa. Intaasaan idinku dhiiri gelinayaa. Mar kasta ardayda public health-ka aan u qaadanayno inay noqdaan ardayda ugu fiican jaamacadda Hargeysa, si aan u soo saarnay arday tayo fiican. Idinkana waxaan idinka rabaa muddada wax wadaan iyo waxbarashada wadaan inay isku samaysaan capacity building, inaan naftiina tayaysaan oo aqoontiina kor u qaadaan oo wacyina kor u qaadaan. Yacni imika meelo badan baa booqateen, waa la sheegay inaad warshadeed booqateen, hotela tagteen, alamasal iskuulla tagteen, goobo badan booqateen, wax baa idinka soo baxay. Waxaa la doonaa wixiina ka samaysaan report ka samaysaan. Yacni inta badan mashkiladeena hasta waxa weeyaan wixii aynu doonayna inaynu gudbino oral umeyn la haynaa, sheeko meyn ku haynaa, laakiin report iyo articles la publishgareeyo. Jaamacaddu ha idinka caawiso, yacni ha la publishgareeyo, ha la baahiyo. Waxa aad soo aragteen soo aragteen soo nawd qoraal ka sameeya.
كما قبل واحد قال قاسي هذا القتشي دي هرمود ككلية ضعافي ما تكفي جامعة هرقيسة دكتور أيان سليمان هجو وحوكا والرمي كلية دنيا مرحلة دي كلا دونا صومر تي وقت جل عصاصي إنسقنا هردي دو جمع بعدي دذالك يشود قدير يقلنا يا واحد برشلا يولان أرضي ذا إن بابي كانت كوي كم وذيهين رنتي إن أرضي ذا كله ملك عربي جي يعلن حتى أن كلية ضعف ماتك رنتي وحنا رجيني إن شاء الله إن إيفت كان ككوي حجة وأكتيفيتي كنا كبلاران دانو خرمر كنا كبلاران دانو رجيت كنا كفي إنان دانو حن مرنا مل في عن هاو بقينا يا هاو بقينا ويدين هنوين هاي وندك فرحصنا هاي كلية دانو وكلية دو بدأ دير له أرديت أقول في عنا يجوعان كنكتان. رنت فرحت قارب عنات هاي وحنو كسر بالور دروف عليك وحنو كسر بالور عرما هذه هذا حساسين وحاجة تحيل اللو بغني يس أرديت سينير كشجعين وحن في العيوة هاي حيت لابد كل يتطبيع تمان كي بشير عاود اسمعلو شو رنتي دكتور زهير جونا وشجع قد دي كل كلام كلو حير ساري لبس سنة وحلو ذي كل كلام كا. labada 2019 ka markaa lagu baraa lagu dhawaaqay si official ah curriculum kan la progeriyay haddana oo 4 sano ay jirtaa si sharciiga jaamacaddu dhigayna curriculum ka dib loo review gareyn doona dibana loo habeyn doona loo casriyeyn doona